وقرني وكوني قال لحن كان السرمونيو بيتك يا تومي لا بيتك وحاتهم اي عجري اه نيوضتك هو رأي عمل او نغموسا عجري عجمي عجمي جعيلك نو دحي دمينو أدوغي walaalkay live ka iska kaftameena ah hawa beedka ku xiga ereydaas ku hadlaya inaan is ku soo dhawaano marna baade setaase bagan dalante dudidi hortuma lugu booday saaxow waa ay darato ashiqta sharba amma wax ma ku hedi way dhacda wax dhaca way ana ma qofkaas ku booday ma qofkaas ku booday lugu booday soo marto waa arabni garag soo marto waa sharba sharba dhaqaraatahay meesha saarnaana ayay wanaagsan walaal oo dafir indhegeyso joog waa yahay dhageyso hada ani ana no bilaabo ogtay anaga heesa kaad leene korka goosa ina dadkan way naga horeeyaan adi wax walba ay fahmayaan midada kale sheeruxan mar walba qofka lagu soo qabta ka jaleeyo in faanta adi marka waxa way adi lagu boodana caadi way anaga waa ka far dhaqaneena waxaas horaan uga soconeena hada leedahay waa soo celinayaan kuraajo waa ma faanta oligeed baa samreena kuraajada بس انا ماشي كاي كاي مركا يدا هيسان او مره مسون نقم ميسد انا يالي اتليست شر ما اتليست لا ماشي صدق ريزي ها سام كل ملين العمل اسك سو دفات هذه شر ما لا ني دقن كان مسو فرمو قام بها يا شي لا شرمو اي ساعه حتى انا اكو تاكون هذه موت ما قررتي اساس ذي ولا ani adi boo qala goorma hees collaboration wada qaadina neo en horta neo su waxa kugu jiro en bahalki maxaa la aha en imoodo tahdhiin horta in dadkan ina hadda flow is dhahan ogeysi gareene taasna waxa kamid Thailand ee noqon faan ana kusta flow gareeyay ana kusta flow gareeyay waxa sugeeyay dumbi alaabada er kilo soo farreey allah soo انا اكو ادكاست في هذا انا سلام ما لا غانغاري انا يا اساب غانغار نو فاتي عشان انت يصير يقع حسوده ايت فنانكيسه او ولالكيسه كوين او حق سو سير بيد انا او سو هري انو دو ولالكا واي بعك سو سي كد ام بس اد موقتا ama hadu ku si hadu ku soo waga ma yaani marra soo celiyo marka arkaa intaas la sugaay aniga laftirkeey faan jarma waxa raba kalo qaadena saahib haddii waxa way codkaagana waa arkay aniga luuqa igelni waa ogahay xaq raabka ma sheegin heesaha kale to caadiga markii la arko cod waa igu dhirbaaxays mi faan ma yaani ku gar you are good you are good my friend you are good هستي ان وان دغيست هستاس انبا عادم اهن لاي هاد الرياكشن هدا كبخيو او حق عان او شيغو هست وي اسكو فديسي لحن كدان اوكي اه لكن اريد انكستو ايسا بدنين او اريا بدن اس ان اسو علنيسه ان لحن انبا عادم اهن وو فديه هسه مره دوين شرما هسه مره دوين وا اوغه وا غو فناك ايتوبيكا اها اوروس هسه حقكم لا